ciyaartan oo lagu xusaayay xasuusta taariikhda 26-ka Juun ayaa ka dhacday garoonka howlaha guud ee magaalada Burco, waxaana ciyaartaasi oo ay isku arkeen labada kooxood ee ku ciyaara magacyada gaashaan ee ciidanka qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Kayse Yuusuf iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaasi oo ka warramay taariikhda xuska 26-ka Juun iyo muhiimadda koobkan lagu weyneynayo xuska maalintaasi 26-ka Juun. Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii xuska 26-ka Juun ee magaca qaranka Soomaaliland aynu ku soo wareegnay ee aynu xurriyadeenayo 26-ka Juun. Waa maalin astaan u ah qaranka Soomaaliland. Maanta waxaan halkan anagu waan dhignay haddana hay'adda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ee koob munaasabada oo aan ugu talagalay taariikhda aan la ilaawi karin ee aan la halmaamin karin qaranka Soomaaliland 26-ka Juun. Waxaa halkan ku wada ciyaaraya naadiga ciidanka qaranka oo lagu talagalay iyo naadiga Tawxiid. Waa laba kooxood oo sareeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baa haddana wasaaradda arrimaha ciyaaraha gobolka Togdheer nahay oo isduu ahay. Waxaa la garab taaganahay ciidanka qaranka iyo qaranka Soomaaliland iyo dhammaan ciyaartooyga wasaaradaha oo dhanba sidii ay u heli lahaayeen mushahar. waxaan leeyahay wasaaradaha qaranka Soomaaliland inay gacan qabtaan gobolka Togdheer wixii alaalay wixii wasaarada ah in magacooda ku ciyaaraya ihiin iyo hubal garab taagnaan wixii gunaha iyo wixii mushaara yaad u qiimo badan waxay ka ciyaarayaan labada kooxood ee Tawxiid iyo ciidanka qaranku. Waa ciyaar deganaansho iyo magaranaysa ay farsamo ka muuqato. Marka waan ku hambalyeynaynaa iskuduwaha wasaaradda sportska munaasabadan iyo koobkan uu ku hambalyeeyey ama u soo dhigay si loo xuso maalinta qiimaha leh 26-kii Juun. Dee ma garanaysaa ciidanka ama kooxdaasi ay magac ku soo hoyso iyadoo koobkii hore 18-kii Mayn ay kooxdu qaadatay? Aad iyo aad baan kooxdan ugu hambalyeynayaa, taliyahan ugu hambalyeynayaa, iyo saraakiisha kale uu madaxa waaxdu ka mid yahay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland muxuu ahaa iyo dhammaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel joogaba. waxa weeye munaasabadda 26-ka Juun ee aynu la soo xurriyadda muxuu ahaa aynu ka qaadanay Ingiriiska, taas oo aanu anagu halka kan ay maanta ku cayaarayaan laba kooxood oo runtii labaduba ay yihiin muxuu ahaa kooxeheenii annaga muxuu ahaa ciidan qaran ahaan. waxa muxuu ahaa noo muxuu ahaa sharafa inaanu anagu markii kooxdeedan gaashaan ay koob horena qaaday 18-kii May, maantana aynu ciyaarayno koobkii 26-ka Juun. waxa aan muxuu ahaa u mahadnaqayaa oo kale taliyaha iyaga guud qaa'idul caam lilqwaat almusalaxa jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa weeyaan oo noo suurageliyey inuu qarameeyo kooxdan. wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo lagu maamuusay munaasabadda 26-ka Juun koobka, annagoo kooxda ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Togdheer qaybta 21-aad, waxaan hambalyo gaara u dirinaa taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Taani. waxaan leenahay hambalyo 16 qof noola soo daayay markii hore. waxaan ugu hambalyeyay inaa taliyaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 13 qof ee u qarmay inta noo soo daayay intii kale noo ballan qaadanay aanu ka sugeynaa. aad iyo aad bay inagu faraxsanay dhammaantayo umadda reer Soomaaliland aan ugu hambalyeynaynaa maalintii uu dhammaaday heshiiskii aynu galay innaga iyo boqortooyadii Ingiriisku 26-ka Juun 26 June 1960. waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin aynu u baahnay inaynu sida May oo kale u xusno xaflada ku soo dhaweyno. halkan waxaanu ku ciyaaraynaa ciyaartii xuska maalinta annaga iyo ah kooxdii ciidanka qaranka ee gaashaan ee gobolka Togdheer iyo naadiga ku ciyaara magaca xanaanada xoolaha. aad halkan waxaan uga salaamaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jananka ciidanka qaran Soomaaliland. uga mahad celinaynaa isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi oo lagu magacaabay isuduwihii waxqabadka. waa isuduwaha keliya ee saamaynta uu ku yeeshay gobolka Togdheer aanay cidna ka qarsoonayn. garoonkiibu roog dhigay munaasabadan tii ka horreysay isagaa qabtay iyo munaasabado kale oo badan. munaasabadan qaaliga oo uu soo abaabulay isuduwaha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi aad buu ugu mahadsan yahay. insha allahu tacaala waxaan rajeynaa labada kooxood ee iminka kubadda sida nala socota insha allahu guul baan u rajeynaa dhinacooda magaca gaashaan. aad bayn u mahadsiiyiin. ugu dambeyntii koobka ayaa waxaa ku guuleysatay kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka qaranka ee gaashaan. maxamed mataan gabelaax, aerial tv, burco.